hay'adaha gargaarka maamul koonfur galbeed oo kulan ku yeeshtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlayay sidii loo caabin lahaa dadka dhibaatada ka gaadhay daadadkii degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose. Muqtaar Sheekh Xuseen, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya, wasiir gargaar koonfur galbeed Naasir Cabdi Caruush oo si wadajir ah shirka uga hadlay ayaa sheegay in hay'adaha looga baahan yahay inay ka qayb qaataan samabixinta dadka ay fatahaadda saameysay. Mar haddaan u taagannaha intaynaba samatabixinta dhibanaha Soomaaliyeed ama dadka u nugul dhibta u nugul maadaama u taagannahay inaan iska warqabno, inaynan qof walba uu macnaha iskiis uusan garabka masaarta u saaranine, masaarta aada garabka saaranaysid laysla ogyahay geedka ay goynaysa iyo meesha ay ka goynayso. Mararka qaarkood mitinadan waxay muhiim u yihiin inaysan dhicin, inaysan laba hay-ado ama saddex hay-ado aysan hal shaqo isla qabanin si loo kala jiheeyo. Waxaana codsanaynaa kuna adkeynaynaa hay-adaha inay hay-ad walba eriyada ay ka shaqeyso ama maamul goboleedka ay ka shaqeyso ee wada shaqeyn dhow la yeelato. Shirkan maanta ujeedadiisa waxa waaye in looga wada hadlo xaaladda sida ay tahay maanta, wixii la soo qabtay iyo waxyaalaha naga dhiman. Muhiimaddana waa in la dardar geliyaa oo dadka dhibaatadan ka soo gaartay Afgooye, dowladda Soomaaliya, dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya iyo hay-adaha ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose inay iska kaashadaan in dadkaas ay helaan gurmadkii u baahan yihiin. Waxaan u mahadcelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo shirkan abaabulkiisa qayb weyn ka qaadatay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gargaarka oo nalada jooga agaasimaha Muqtaar. Waa u mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliya dadaalkii ay sameeyeen, lacagaha la ballan qaaday. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowaan waxaa ku fatahay webiga Shabeelle ee mara deegaanada gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Maxamuud Aad, Raadiyo iyo TV-ga City, Muqdisho.